barakacaya ka bilowday qaybo ka mid ah xaafadaha dadka danyarta ah ay degan yihiin ee magaalada Muqdisho kadib markii xalay ilaa maanta uu roob ku daayay. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Ayuub Aadan Xasan. Hadda waxaa u jeeda oo shamiinto u malaynayso biyo way. Waxaan dhan xunbidan wasag oo magaalada dhan way xafaayad ma dhaxdo wixii boosaneer ahaay oo soo jaba kulli inta ku jiraan. Ilmaha dhan korkood waa gadooma caafimaad ma jiro. Mas-uuladda sheegaysa hadda dhibka ma lagu jiro si ay wax inii gaarataa ma u imaadaan. Mas-uulid iyo wax inta noo imaada ma laha. guud ahaan daawadayaal saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roobka xilliga deerta oo guud ahaan Soomaaliya ba ka bilaawday roobka saacadihii lasoo dhaafay waa ay xoogganaayeen guud ahaan waxaa buuxsantay wartaan hadda aan taaganahay ee siigaale ee degmada Hodan guud ahaan sida daawadayaal aad aragtaanba waa ay buuxdaa oo waxa ay qarka in ay jabsato laga yaabaa haddii saacadaha soo socdo ee roobka la xoogganay ay ka da'aan magaalada Muqdisho halkan qaybtan aan saaranahay waa qayb sare oo laba dabaq camal ah halkan waxaa ku noolaay qoysas danyar ah oo aanan waxba haysanin guryahoodii ayay ka qaxeen sidoo kale waxaa guryahoodii ugu soo galay biyo oo xalay saqdi dhaxa ay ku qasabtay in naftooda ay la cararaan waxaa inoo sheegeen dadka halka ku noolaay in hantidoodii dharka iyo waxyaabihii ay ku saxan lahaayeen iyo sidoo kale qalabkii cuntada ay ku karsan lahaayeen in halkan ay ugu tageen oo aysan haysanin wax caawa ay ku karsadaan ama saacadaha soo socda ay ku saxdaan dadkan ayaa waxaa halkan ku nool yihiin in ka badan 9 sano waxa ayna inoo sheegeen in halkan dadka yimaada aysan wax gargaar ah u fidinin dowladda ahaato iyo mas-uuliyiinta dowladda oo subaxdii halkan roobkii ka da'ay aanan xitaa soo eegin oo aanan weydiin xaaladooda iyo sida nololood ee halkan ay ku nool yihiin dadkan gargaarka sida hay'adaha iyo dowladda ay baaq u direen oo waxa ay ka codsadeen in gargaar ay la soo gaaraan biyaha halkan buuxana laga qaado shoomboyin waa kuwa waa qulqulooyin guryaalkeenu kuwan hoos bay wixii alaab ahay lagu dhaqmaayo joodari oo wixii ilmaha lagu saaxinaa intaa ku jiraan ilmaha kasoo baxsana meeshaana iska soo korna hadda meel la maray ku soconaysa taa malaha saaki dhan biyaa celcelinaya inta wax saar biyi marka kale waaba soo jabsadeen guryaalkee ku soo aruureen marka horta dhib dhaami ilaahay waa ilaaha dhibka dhaami karaaye meeshaan bacyaal ma noo saarno guryaalkii wixii bac saarnaayeen eber waay dabeeshiya qaaday meeshaana iskaaga marka ilaahay oo kastoo naga roona tageynaa kasoo qaadanaynaa digsi wax ku karsana iyo meel wax lagu karanayo malaha barta adeeg intay ka doonnay jidka dhan biyaa xer meel maraysa malaha cunug wax ma u dirsi karto biyahan qof oo naag ee ma ka baxi karto niminkiin qaraabaad doonteen meel biyahan laga baxay malaha sii saakada dabataa qof shita ma arkaysa qofaad dab shita biyaa celcelinayn inta biyi ka celin biyi waa naga tambadaya marka kale waa kuwan hay'ada wax dhiibaysa meelaa wax la dhiibo meeshaan horta kaamkan dhaamoola lahaa weligiis jab wax ma la keenin hadda haddaa wax la keen hataa maba ku jiro kaamkan xisaab 9 sanaa degangnahay waxna ma ku arkaysa mas-uuladda sheegaysa hadda dhibka ma lagu jiro si ay wax inii gaarataa ma u imaadaan mas-uulid iyo wax inta noo imaada ma laha wax bixinaysa warta horta warta tan war way siigaala lahaa warta biyihi saay biyaan ka imaada intaa imaanayin kuwii irtoogta intaa imaanayin biyiya dhaxda ugu jirnaa meeshaan unikana danaan ugu haysaa meel la aaday mala weedo iyo dhulkaasaa la dagaal intan qaraabkeeda baran subaxdii qaraaba iska doonnaa meeshaan saasaa u baran unikan meel kale la aaday mala qof dad wax ku siisana malaha meeshaan gaalhan looga soo gaari unika bac ma haysan hadda alla saak meeshaana iska taataaganay guryaalkan dad kala degan oo ku koronoon lahay xala ilmaha intaa keensana haddaa wax lanoo taray ilaaha dad wax u qabanaya dhibkan hal nooga badbaadiyo xaaladeena haddaan idinkaga waramo wallaahi xaalad xun waaye markay roobka imaato aad iyo aad ay noo saameeya waxaa waaye meeshaanaan degannahay dad iska danyaraannahay dad macnaha duruuf haysataannahay ma arkaaye hadde amarka maxay aheedo rabbi hadduu ka yimaadana dhibaato ma lahan laakiin dhib waxaa nagu haya hadda waa biyaha seyto alaab maxaad ka gaartaa horta caruurtii inaad la baxda soo maha nin caruurtiisi la baxay goormo horta alaab fiirina nafabaad la carar haysaa soo maa naftii alala cararayaa ilmo iyo ubadaa meesha joogo marka ubadkii alala sii cararayaa alaab ma cid fiirinaysaa male ninka nool alaab waa helaya biyahan horta xal lix sa ay bilaabeen aniga horta gurigay barta u saarayaan meeshaan dadada waa umaaday macalimihii banaankay fadhiyaan biyahaneeta alaabta iyo wix dhan guryahay noogu jiraan wixii lagu seexinaya dharka la xeerinaya wax dhan saameyn badan oo nagu yeeshtay biyahan cali biyahan loorada banaanka dhiga jir marka warkta markay soo celiso loori waxba ma celinaayo waa soo fasahaadayeen biyaha
مرقاس نقنيس مرقاس روح ذبت بادي أنا أول صوب حنا المها ودهن بيها كلر كده حتى هو عيس بدلين أو حلقة عصقة ما إن ساعدها صوص عضو هدي روب كلا يكسي درس ما إن أي كده شان عضو رف ربضن تحسو سامين كويالن كرتا ودهن با دتك هل كان كنول أيوب أدن حسن صومالي كابل مقالة مقدشة.